رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد علي أيها قاضي طلابه وكوأقون صنعي سومالي لان كغالو هرتغيو إسباهي سيغا عصوب إعاي سمايستين سومالي يي لتيري يي مصر إيضو وحي سادة جيس كعيركا إسكوسي شريري سيكا قرحضي هشيسكي سومالي لان إيو إثيوبيا أي وضاقالين سنت كان بلو جيسي أيها وحي إساسو ترأي تلابو ينك الدبلوماسية ديد يلا إسلاف صنعيو محاق نكو غان كرنا قوضة بضا أغو حاليس تبادن إي إسباهي سيغا سومالي لتيريه إيو وضنكا مصر ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها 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 اسماعيل عمر جيليه هي مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود اياها تنكو كلا جدير وعضي وضد السياسة ايا ويجي ايو اركيين ان لغو ويعين كرايو هشيسك ايتوبية ايو صومالي لان حسن شيخ محمود ايا اسباهي سي عصوب لا سمايستي الا تيري ايو اولو كرعوديو جبوتي اسباهي سيغن ايا وحا قيبكا ودنك مصر او خب ايو عيدان تربادان كسو طابولا ايا صوماليا كولان سدح جيسو دا او كدعي مقالة اس مرأي ودنك إلا تيري ايا لغو اساسي اسباهي سي عصوب او اي سدح دان ودنك بيسنيهي ومصر إلا تيري ايو صوماليا اسباهي سيغا كان ايا وحا او كسو هرشي ده هشيسك صومالي لان ايو ايتوبيا وانا سببت اللو اساسي قاشان بورتة تن قدبدا ايكو هشيين لنعيادونا وحا اوغو اوين ان هشيس ملتري اي سدح دا لنع سمايستان kaasi oo wadan waliba uu ku difaacayo madaxbanaanida wadanka kale iyo in Soomaaliya laga raadiyo Itoobiya aqoonsi caalami ah maadaama oo ay Soomaaliya ilaahay ahaatan ku adkaysanayso in la ixtiraamo madaxbanaanida Soomaaliya oo aanay Itoobiya aqoonsanayn intaas markii ay dhacday Raysal Wasaare Abiy Ahmed ayaa isaguna qaaday talaabooyin diblomaasiyadeed oo jawaab iyo falcelin ah waxana uu la kulmay wasiirka wadanka Ingiriiska u qaabilsan Afrika kaasi oo ka dalbaday sidii ay Soomaaliland u aqoonsan lahaayeen iyaga oo wada jira iyo qodobka labaad oo ah sidii taageero military uu u siin lahaa dawladda Itoobiya oo dhinaca dhaqaalaha Abiy Ahmed Cali ayaa waxa uu daaha ka rogay inuu ka walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyada ay Masar ka wado gudaha Soomaaliya ciidamada ay ku soo daabulayso iyo faragelinta ay haatan ku hayso kulankani oo ahaa mid diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ayaa waxa laga baahiyay taswiir oo kaliya hase yeeshee faahfaahin dheeraada lagama bixin qorshayaashii ka soo baxay warbaahinta dawladda Itoobiya ayaase labadan qodob baahisay oo u dhundurushay dhaqdhaqaaqyada kulankan Ingiriiska iyo Itoobiya dhexmaray waxana ujeedadiisa ugu weyn ahaa labadan qodob oo Ingiriisku uu si weyn haatan u dardargelinayo inay Soomaaliland noqoto wadan ku soo biira adduunyada diblomaasiyadda Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ah mid isbaheysi badan sameynaysa oo ka badan saddex dawladood Soomaaliya ayaa sameysay saddex dal oo kaliya oo ay iyadu ku jirto hase yeeshee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa qorshahooda diblomaasiyadeed u yahay inay sameeyaan wadamo tiro badan oo ku midaysan madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo isafgaradka Itoobiya iyo Soomaaliland inuu meel maro dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda ayaana hadda gacan ka hadal qarka u saaran kaasi oo Masar iyo Itoobiya ku dhex mari kara saacad kasta Soomaaliya Soomaaliland sida wasiirka arrimaha dibadda uu dhawaan shaaciyay waxa ay diyaarinaysaa wafdigii soo saxiixi lahaa isafgaradka kaasi oo xafladiisa lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.